kusoo dhawaada warka habeenimo ee calanka sidoo kale fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka furu daabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad ay soo galeysay qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xasan sheekh maxamuud oo ka digay qorshaha ay dawladda federaalka Soomaaliya ka damacsantahay xildhibaanada cusub isla markaana sheegay in arintani hore loogu hungoobay hasa ahaatee digniin culus u diray dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyay madaxweyne farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka digay qorshaha uu sheegay in xukuumadda hadda jirta ay damacsantahay oo ku aadan xildhibaanada cusub ee loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee soo socda xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan inay kuraasta baarlamaanka keenaan dad yar oo askar amal ahi oo iyaga u codeeya hase yeeshee aysan midaasi socon doonin tartankuna dhab noqon doona ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku haminayaan in ay soo saari karaan dad yar oo u gaardiya si ay ugu codeeyaan laakiin waxaan dhihi lahaa taasi hortaajire ayaa waayay ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ula jeedo asiga ayaa hadda koor xildhibaano badan soo saaray isla markaasina ay u suurgali waysay ama laga hor istaagay haddase ee arintaasi ay sameyn doonin fila Soomaaliya digniinta xasan sheekh maxamuud ayaa imaaneysa iyadoo dawladda federaalka ay si dadban iyo si toos ah u maamuli doonto doorashooyinka qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya xildhibaanada beelaha waqooyi iyo kuwa banaadiriga ah ee Muqdisho lagu dooranayo waxa maamuli doona dawladda fila Soomaaliya waxay sidoo kale maamuli doontaa xildhibaanada ka soo galaya Jubbaland ee lagu dooranayo gobolka Gedo dawladda ayaa dhanka kale xiriir wanaagsan la leh maamulada Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed taasi oo ka saacidi karta inay si dadban ugu lug yeelato soo xulista xildhibaanada cusub isla markaasina hadhow ay madaxweyne farmaajo u codeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu madaxweynaha ka ahaa si qasab ah u soo saaray xildhibaano badan hase yeeshee wali kama saacidin in mar kale dib loo soo doorto hase ahaatee taasi ayaa waxa uu yiri hortaajire ayaa sameyn waayay si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dawladda federaalka Soomaaliya farintani hawada u soo mariyay isla markaasina sheegay in ay ka digtoonaadaan in aysan soo saarin dad ayaga sidii askartii ugu gaardiya dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo soo saaray qoraalka faahfaahinta iyo dhaqangelinta heshiiskii doorashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa maanta soo saaray qoraalka faahfaahinta iyo dhaqangelinta heshiiska siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka 2020ka 2021ka oo ay 2da oktoobar gaareen madaxda qaranka dawladda federaalka Soomaaliya hadal kooban uu soo jeediyay ayuu ra'iisul wasaare Roble ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka xalaal ahi oo daahfuran dalka ka dhacaan ay ku wargelinayso dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka xalaal ahi oo daahfuran dalka ka dhacaan waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay'adaha qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyay ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo kulan yeeshay guddiga doorashooyinka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta yeeshay kulan ay ugu arinsanayaan soo saarista jadwalka doorashooyinka Hirshabeelle kulanka guddiga oo uu shirgudoomanayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cusmaan Maxamed Mukhtar Baarey ayaa la filayaa in dhowaan ay shaaciyaan jadwalka doorashooyinka Hirshabeelle guddigani waxa ay sheegeen in ay dardar gelin doonaan howlaha doorashada maamulka Hirshabeelle waxaana jira warar sheegaya in dib u dhac ku yimid doorashada maamulka Hirshabeelle bishan soo socota ayaa dalka waxaa ka bilaaban doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dawladda Soomaaliya ay soo jeedisay in dib loo dhigo doorashada Hirshabeelle maadaama tii qaranka ay iminka soo dhowdahay isla markaasina loo baahan yahay xildhibaanada Hirshabeelle ee dawladda federaalka Soomaaliya ama baarlamaanka qaranka halin arintaasina shaqo culus ay u baahan tahay xog xasaasiya dowladda qatar oo musharax madaxweyne u wada taqayra iyo musharax labaad oo aanan magaciisa la shaacin warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay calansida media ayaa sheegayso in xasan cali qayre oo yahay musharaxa ay wadato dowladda qatar oo si weyn saameyn xooggan ugu leh siyaasadda soomaaliya xog aan ka helnay ilo ku dhadhow safiirka qatar u fadhiya soomaaliya ayaa sheegaya in xasan cali qayre uu yahay musharaxa koowaad ee dowladda qatar halka musharaxa labaad uu
أي وضعت الدولة قدر شخصي كسو جيدا بيش الرحوين أو يهيس لمركاسي نمك عيسى آن لشاعين إلها آن كأوغا نحوك تاني أي شيغ يا إن دولة قدر سند كاني عياري دونتو استراتيجي عصوب سي أو هيشو مدحوين أي دا تاغير سن إسلامركاسي ن فإذا بدن أي كوهيشو فهد ياسين أي لشيغ يا إن أو كلما خوص لقاتي ريز الوزاري هوري سوما علي حسن علي خيري كاسو لوغا أرنسان أيو أرمها دور شوين كا إيو سيدا أو معقول سن أو هان الله هاي حلبان دا صوص عدي عصوب إسلامركاسي ن فهد ياسين أي أسيغ اللفتيس لغا يابعين وسياسة حوقن عيارو إسلام مركاسين ماشا إي ربطو قدر أو لسو حيكسدو دولة دا قدر هدي إي ربط مدحوين فرماجو أو لسفتو هدي خفكرا أي خفتان أو لسفتو فهد ياسين قير إيو سياسيين تحولو فضل لأح قدر أيا قلاف حوقن سوكرا دحقلي كدب مركي حلك لغا دوري بلسي حلكا أيا هاتان أموقضا مد إساقا سو دوين أيا سيكا استباها أهاتي دولة دقادر يفهد ياسين وحا معقولا إن إيسو تاغتو رئيس الوزاري هوري سوماليا حسن علي خيري دينا عكلا مدحوين فرماجو أو حل أجيدو أو تاغي وفرت السودان سفر دك دقه المقال المقدشة كقباحي أو آن لشاعين مدحوين سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجي وفتوه قامين يا أوساكي كان بباحي قرونك ديارة هادن عادي أيا قاري مقال الجبة إي عاصمة دلك السودان كوفريت ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriiray ka qaybgalka munaasabada heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay warka soo baxay filaa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay casuumaad rasmi ah u soo dirtay dawladda Suudaan ta koofureed maadaama uu mar qaati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhaxeeyay Suudaan kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa daris wanaag iyada oo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga wax wada qabsiga horumarka shuruucda walaalaha ah ayaa lagu yiri qoraalkani sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha kulamo barbar socda uu la yeesho madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabada kuwaasi oo u badan kuwa Geeska Afrika Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay xoojisay xiriirka wadamada Afrika iyadoo isbahaysi gaar ah la yeelatay dalalka dhaca Geeska Afrika sida Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti dhinaca kale kooxo hubaysan oo gaadiid xamuul ah ku gubay shabeelada hoose waxaana loo badinayaa ururka Al-Shabaab ugu yaraan laba baabuur oo kuwa xamuulka ah ayaa xalay lagu gubay gobolka shabeelada hoose kadib markii ay wadada u galeen kooxo hubaysan oo loo maleynayo ururka Al-Shabaab gawaarida la gubay ayaa waxaa lagu soo waramayaa mid ka mid ah oo waday dhuxul halka kan kalena uu faaruq ahaa sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ahi oo ku sugan duleedka deegaanka yaaq bariir weyne oo uu falkaasi uu ka dhacay wararka ayaa sheegaya in sidoo kale jirdil xoogan loo geystay darawalladii la socday gawaarida dabka la qabatsiiyey sidoo kale waxa ay wararku intaasi ku darayaan in ragga ka dambeeyey dhacdadaasi ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab weeraro ka fulisa halkaasi weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo gaadiid dhuxul sida lagu gubo gobolka shabeelada hoose oo ay si aada ugu xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab